maanta oo khamiisa 12-ka Diseembar 2019 waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowr ah ayaa shirka looga hadlay toddobaadkan. Amniga iyo xaaladda guud ee amniga Puntland ayaa laga hadlay oo wasaaradda amnigu ay ka warbixisay amnigu aad u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo socda ee dowladdu waddo. Waxaa laga hadlay dejinta istaraatiijiyadda ay ku shaqeynayaan wasaaradaha dowladda sanadka 2023 qorshayaasha ay wasaaraddu samaysteen ayaa lagu salaynayaa iyo baahiyaha deegaamada iyo gobollada iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Dani. Sidoo kale waxaa la isugu diyaariyey oo golaha looga hadlay diyaargarowga shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda oo qorshuhu yahay in la qabto bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ah oo laga warbixiyey halka uu marayo gurmadka loo fidinayo gobolladii ay saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay Puntland, si gaar ah gobolka Gardafu. Warbixin kooban ayaa halkaasi laga soo gudbiyey saameynta wadooyinka Puntland uu roobabku ku yeesheen, sida wadada isku xirta Boosaaso iyo Garoowe, wadada Lafagorayo iyo gobolka Gardafu, wadooyinka ku yaala gobolka Sanaag, Laasqoray iyo aageeda, iyo saameynta ay halkaasi roobabku ku yeesheen iyo baahiyaha jira ee dowladdu ay u qorsheysay in wax looga qabto iyo sida gurmadku ilaa iyo haatan u socdo. Shirka waxaa kaloo looga hadlay shirar ku saabsan federaalaynta iyo dimuqraadiyeynta Puntland, nidaamkeeda oo ka socda magaalada Boosaaso. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay shirar ay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la yeelatay oo haatan ka socda gobolka Bari, kuwaas oo dhammaan ku salaysan qaabka Puntland ugu fudud ay u hirgelinayso nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, doorka dhalinyarada, doorka haweenka, ururada bulshada, hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland sidii ay arrintaasi qayb uga qaadan lahaayeen. Shirkuna waxa uu ku soo dhammaaday si guul ah. Aad iyo aad buu mahadsantihiin.